khadka telefoonka waxaa hadda si toos ah ugu jira Mustafa Cismaan Ibrahim oo ka tirsan mas'uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda Transfer Galaxy. Mustafa, may maqlaysaa ku soo dhawow, bal waxaad bulshada sharaxaad kooban ka siisaa shirkadda Transfer Galaxy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaal Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Transfer Galaxy, haddaynu u yaro sharaxaad guud aynu ka siino dadka ama bulshada Soomaaliyeed, Transfer Galaxy waa xawilaad casriya adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo aad lacagta ka dirsan karto adigoo u diraya ehelkaaga. Berigii hore, runtii qaabkay dadkaynu lacagaha u diri jireen amaba qaarkood ba imikaayna ay u diraan ayaa ah inuu xafiis tago ama inuu qof la hadlo. Marka anaga uma baahno qofku arrimahaasoo kale, wuxuu u baahan yahay kaliya inuu application kala soo dego ama website-ka uu booqdo, welibana luuqadiisii Soomaaliga ayuu ku cilbaxayaa haduu website-ka galo oo kale. Marka walaalow, Transfer Galaxy waxaa aasaasay shan dhalinyaro Soomaaliyeed. Aragtida ee ka timina waxay ahayd in dunidan isbeddelo waaweyn oo dhinaca technology-ga ah ayaa socda. Marka inaynu bal ganacsigeena iyo technology-gana ay meelo badan iska soo galaan, Transfer Galaxy marka waxaan u fakarnay in qurba joogta iyo gudaha aan isku xidhno oo noqono bridge isku xidhal, deedna lacagta loo soo mariyo halka. Marka qaabkaasina wuxuu ka dhashay un fikir aad qurux badan buu noqday. Dadku iminka website-ka galayaan ama application-ka la soo degayaan, marka la soo degaana eheladoodii ayay lacagaha ku gaarsiinayaan wax ka yar hal second ama 2 second. Maadaama uu Mustafa jiro culays weyn oo ah dhanka lacagihii dabada laga soo qaadi jiray, bal waxaad sharaxaad bulshada ka siisaa sidee laydinla soo xidhi karaa? Walaal, waa runta uu jira culays aad weyn oo dhinaca xawilaadaha oo iminka ku saabsan inaan de lacaga la qaadi karin. Oo inta badan lacagahan dalka Soomaaliya soo gala aad bay u badan yihiin. Lacagahaasina waxay ku yimaadaan waa cash oo diyaarada lasoo saaraa. Marka iminka runtii shirkada ugu faraha dhuudhuuban ee runtii isbeddelkan iyo culayskan wax weyn ka qabtay baan ka midnahay. Transfer Galaxy-na runtii dadku iminka ka war heleen intooda badani. Marka dee iminka runtii culaysyada jira qayb badan baan fudaydinay, oo runtii dee in dadkii lacagihiisii fudud loo soo gaarsiiyo qaybahaas runtii mas-uuliyad baan iska saarnay. Transfer Galaxy-na runtii arrimaha aad bay ugu fara dhuudhuuban tahay. Dee waana wixii aan islahayn ee quruxda badnaa aan u fikirinay qaabkan islahayn badbaada ka tihin. Maantaba waa lagu baraaray baan filayaa Transfer Galaxy dad badan baa ku baraaray. Inta ay naga warhayna wax leenahay, Transfer Galaxy adoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo jooga si easy lacag uga dirsan kartaa. Dhinaca khidmad oo kale aad baan runtii u jabannahay ama raqiis baan u nahay. Marka walaal, waxaan filayaa in halka hawl weyn aanu ka qabannay ama culayska aanu qayb weyn ka qaadnay baan filayaa dhinacaas. Shirkadiinu Mustafa, imise waddan bay joogtaa Soomaaliya? Se waa kuwe shirkadahaad wada shaqaynta leedihiin? Transfer Galaxy walaal waxay joogtaa 80 dal oo Yurub ah. Switzerland kaliya baa naga maqan. Marka Yurub oo dhan baanu ka shaqaynaa anaga walaal. Koley wadamo badan sida North America oo insha Allah waanu gaari doonaa, laakiin se iminka waxaan ka shaqaynaa waa Yurub. Qaaradan Yurub oo dhan baan joognaa, aan ahayn Switzerland. Marka qofka doonaya inuu lacag naga dirsado website-ka ayuu geli karaa, kadibna halkaas uu ka ogaan karaa wadamada aanu haysano oo dhan. Marka qof kasta oo Yurub jooga lacag uu naga diri karaa si easy-a, qiimo jaban, service aad wanaagsan, intaba uu naga helayaa. Wadamada aan ka shaqeynay ee Soomaaliya, runtii shaqadaan la shaqeynana runtii aad u badan, sida Bakaal baan la shaqeynaa, waxaan la shaqeynaa oo kale sida adeega Zaad oo kale, adeegyadan telefoonada gudaha lacagaha laysugu dirayo dhammaantood oo dhan waan runtii lacagaha ku dirnaa. Marka dhammaantood waa nalaga soo helayaa in xarunna laga soo qaadan karo, lacagta telefoon lagu heli karo, intaba waan haynaa sida Kenya oo kale, de M-Pesa toos bay lacagta qofku ugu heli karaa. Marka Uganda oo kale, MTN qofku ku qaadan karaa, cash uu soo qaadan karaa. Marka halkaa waxaan filayaa qofku hadduu website-ka galo warbixino badan buu ka helayaa, welibana luuqadiisina uu ku cilbaxaya. Ugu dambeyntii, Mustafa Cismaan Ibrahim, maxay tahay fariinta aad u diraysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada qurba jooga? Fariinta ugu dambeysay bulshada Soomaaliyeed aan u diraya walaal, waan halkan runtii uga mahadcelinayaa, halkan ka salaamayaa inta bulshada nagu xidhan runtii Transfer Galaxy kamidka ama macaamiisheeda. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihi taageerada ballaaran ee noo muujiseen shan dhalinyaro Soomaaliyeed. Wixii ay la yimaadeen taageero ayaa noo muujiseen. Anaguna waxaan rajaynayna wax wanaagsan aanu qabannay, halkana waan kusii kordhinaynaa. Fariinta la ugu dambeysan u dirayaana waxa weeye in bishii cibaadada iyo bishii khayrka ku jirnaa aan isu soo ducayno. Dhammaantiinba waxaan leenahay dee cibaadada iyo khayrkaas Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nasiiyo, xanuunada iyo dhibaatooyinka jirana Ilaahay hanaga kor qaado. Dee sabir baa loo baahanyahay, aan isu sabirno. Inta aan naga warhayna waxaan leenahay dee nagu soo biir. Transfer Galaxy waa service aad u fudud, adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo aad joogto lacag ka dirsan karto. Waan qiimahana waa kuraali gelinaynaa. Hadday jiraan wax cabasha ama wax su-aala, telefoonada nagala soo xidhi kartaa ama emailad noo soo qori kartaa. Mar walba waan u baahanay taageeradaada, ayaan leenahay runtii bulshada Soomaaliyeed.
waatay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Mustafa Cismaan Ibrahim oo khadka telefoonka nagu warramayay. Aad baad u mahadsantahay, waxaan kaaga mahadcelinaa Mustafa, wareysigaan nasay.